فنانتي عانكا هايدي عودكا دهبيقا آلا هايدي سهرة أحمد جامع أيا شالي كو جيريوتي مقالة ده حرقيسة وحين سوق عدن دونا شخصية ديدي دي يتاريخ نلوليات كيدي أو كوبان ما جالايك وحي أليو إنان ما هادا جيسي مرلاي بان ننتن تأذيو إلي المار سدوحيني taariikhdeedii hore waxaan ku soo barbaaray magaalada Hargeysa xaafadda Dunbulo waxa ay u xigtay xaafadan ku xigtay stationka ee ina shiiga ay lahaayeen ciyaal baan ahaa ka badi wali kaxiyo ergaaba la geeyay ergaaban iyadana muddo aan soo joogay dabadeedna reerkaygii baan ka soo baxsaday Hargeysan dib ugu soo noqday Hargeysa markaan dib ugu soo noqdayna aad baan u jeclaa fanka hataa anigu ciyaar ayaaraha marka la tumanayo anigu gelin baan geli jiray ciyaarta waxay ahayd xidigihii soo caanbaxay dhammaadkii lixdameeyadii waxay ku bilowday fanka iyada oo 13 jir ah waxay aad ugu horeysay dhinaca aktarnimada iyo jilitaanka riwaayadaha iyo sidoo kale codka heesaha kala duwan ee jacaylka iyo nebi ammaanka isugu jira iyo sidoo kale wadaniga fanka waxay ku soo biirtay 1960-kii waxayna isla markiiba ka mid noqotay hoobaladii Waaberi ee caanbaxay waxayna si wanaagsan masraxa ugaga soo muuqatay riwaayadii la oran jiray garasha garab weyday taawadayaal Sahra Ahmed Jaamac waxay ku dhalatay gobolka Sanaag bariga magaalada Ceergaabo 1906 waxay ku soo barbaartay magaalada Hargeysa waxay ku qaadatay nolosheeda meelo kala duwan oo dhulka Soomaalida ka tirsan waxay ahayd halyeeyad qaran oo ku suntan halgankii hubaysnaa ee dib u xoreynta Soomaaliland bariga ay bulgudna noogu timid iyadoo la socota kooxdii halgankii hubaysnaa ee ka Abakar deganayd ayaa dumarkii aan la aamin ee Balgubadle ay abaabul iyo kicin sameeyeen si dhaqaale loogu guro dhaawacii yaalay isbitaalka Balgubadle oo ay Saleeban Guuleedii ka mid ahaayeen dhakhtaradii gacanta ku hayay. Abaabulkaas saaro cusub oo markaa noo timid ayaa raacday rabase ka soo bilaabeen ilaa ay dulcad ku tageen ilaahay unbaogaa wixii ay soo gureen dumarkaa waxaa xusuus gaara mudan dhammaantood waxaan si gaara u sii xusayaa faayse xaaj cabdilaahi faayse dheer dhudi canab cagadable iyo qaar kaloo badan haddaan saddexdaasu soo qaaday dhammaantood waan soo wada qaaday abaabulka gacan la yaab laayay saari ka geysatay waxaa kaloon xusuustaa 2009-kii iyo bilowgii 90-nadii markii la soo galay dagaaladii Burco iyo Berbera maalin aanu isnidhi naafadii Hargeysa ku kala guntato dadka isleenaya iyo mujaahidiinta la iska soo horjeediyay maalintaana waxa leela waxaanu basas ku kareysanaa aan weynay dabeedna anagu halka idaacadda fadhina ayay sahri noo timid dabeedna waxay tiri jawaano maran isiiya ilaa 4-6 jawaan baanu siinay dhowr mujaahidna soo raaciyay oo aan raacinay halkaa bacadlaha waaheen ayay la dhex qaaday la dhex martay oo iyagoo buuxa ayay keentay waxaana noo suura gashay inaanu dhowr bas naafadii
saarno oo ay tagaan kiradii basaska iyo sahaydoodii si ay ugu soo kala guntadaan dadka isleynayay. Saare Axmed Jaamac daawadayaal waxay ifka kaga tagtay 12 caruur ah iyo wixii ay sii dhaleen. Allah ha u naxariistee. Shalay Toole ayay ku geeriyootay magaalada Hargeysa, waxaana tacsi u diray abwaaniin iyo fanaaniin kala duwan oo ku nool magaalada Hargeysa. Rabbi naxariistiishana ka waraabiyo Saare Axmed Jaamac, ay ka mid ahay dadka fanka tiirdhexaadka u ah. Saare, bishii ugu dambeysay isbitaalka gargaar bay ku jirtay oo xaalad xanuun ay xanuunsanaysay. Xaqii iyo geeridii saakay kusoo xadirin u yimiday kullu nafsi daa'iqa tulmuut. Qof kastoo inaga midi waa geeriyoonaya. Taariikh ahaan Saare 1996-kii sida aan dad fankeeda la soo jaanqaaday aan ka maqlay ayay fanka kusoo biirtay. Waxay ka mid ahayd kooxdii waaberi. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku nooleed magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo ay waqti ku nooleed qurbaha London oo kale. magaalooyinkii ay ku nooleed Muqdisho ka mid ahayd. Waxay qaaday heese fara badan oo nabi amaana, waxay qaaday heese jacayl ah, waxay qaaday heese wadaniya. Hargeysay hadhay liin, hadhan taalmin weligaa baan ka mid ah heeseyga. Shaqsiyad ahaan dadka Saare ku dhowdhow, dadka Saare yaqaanay, dadka Saare aqoonta u lahaa, waxay tilmaamaan inay ahayd qof wanaagsan oo xariira oo inteeda ku sharfan oo afkeeda iyo adinkeeda baad u gaabiya. Dadku waa ergo, ilaahay agtiisa waxaanu rajaynayaa in naxariistii janna ka waraabiyo Saare Axmed Jaamac. Dhinaca kale marka laga eego Saare hablaha fanka ku jira, kuwooda ugu magaca weyn ayay ka mid ahayd heesaha ugu badan ee malaha gabar Soomaaliyeed ama fanaanada qaado inay qaadaan filaya. Waxaa la heystay sida taariikhan lagu hayo 22 fanaan oo caana oo Maxamed Axmed Kulux ka mid yahay, Xasan Aadan Sabinter ka mid yahay. Taariikhdeeda kuma soo koobi karno afar erey oo nidhaahno waa qof taariikh kule, waa qof bulshada ku weyn, qof kastoo inaga midina maalin maalmaha ka mid ayuu geeriyoonaya. Saare, ehelkii, qaraabadii iyo shacab weynaha ay ka baxday waxaan leeyahay samir iyo iimaan, iyadana ilaahay baa naxariistii janna u weydiinayaa. Dhammaanteen samir iyo iimaan ilaahay naga siiyaan leeyahay, noolaba waa dhinte. waxaan u rajaynayaa in ilaahay xawdkiisa wanaagsan ka waraabiyo naxariistiisa janno. ilaahay agtiisa ayay imika magan u tahay, sida khayr kale ilaahay ha. bismillaahi raxmaani raxiim. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waa mahadsan tihiin. uun Saare waxay la tahay dee nin ragina waa ogeyd, aqoona loo sheegi maayo. waa uun da-aaddii kusoo biirtay fanka ee calansidayaasha ka noqotay ama foolaad ka noqotay 1996-kii. horena waan u sheegay aniga waxay igu horreysay 27-kii iyo magaaladan Hargeysa. Saare waa qofka Saare Axmed Jaamac. inay qof jira ahaydna waxaad ku garanaysaa gabdhaha la midka ah ee heese oo dhan mid walba magaceeda magac baa ku ladhan. laakiin tii Saare qofka ay tahay iyo xaraarta ay butaysatay waa taa Saare Axmed Jaamac. haddaad Saare tiraana ood soo qaadana waxaa loo haystaa inuu Saare Axmed Jaamac ka hadlayso saaka oo ay bisha Abriil tahay 4/2018 ayay ku gooday isbitaalka gargaar ee magaalada Hargeysa. waan ka xumahay inaanan soo booqanin iyo may suuragelin, laakiin tii shalay 12-kii subaxnimo ayaan telefoon kula hadlay iyadoon hadli karayn. Saare tan iyo maalintaas bay calansida ka ahayd fanka Soomaalida, heesaa bay ahayd, jilaa bay ahayd. intaaba Hargeysa joogtay dembi ku hadli maayo haddaan idhaahdo Saare Hargeysa ahayd, Hargeysina waa Saare. 1999-kii sannadihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey ee halgankii weysnaa ku jirnay ayay bil gubadlan noogu timid oo inala gabagabaysay halgankaas. qof la yaab leh, ku fiican abaabulka, dhiirigelinta, kicinta, taakuleen ururinta, oo wax badan iyo dadaal badan u samaysay xarumihii dhaawaca, gaar ahaan isbitaalkii ku yaallay xaruntii bil gubadle. qayb libaaxna ka qaatay markii gudaha lasoo galay u gurmashadii dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay iyo taakuleyntii lagu taakuleynayay dadkii gurmadka ka qaybgalayay. Saare, naxariistii janna Allah siiyo qaraabadeedii, ahlkeedii, caruurteedii badnayd.
سيجارة وحنو جت عسيدين يا ملقة شامع ولا شيء ذا ولا نوليد أنت عين نوليد با وأنا بينكو هذين هذان هذا قفة الماء يسهر ده شيء وأنا ملقة سوكرين مو كرين ما نحن قادين وحنو مرتين كنا هيدا ما أنتين أنت نداومنا أنت فرصة ده هشة إن البرنامج كان دعوته صندوقي أما أكاونت كي وحلو يوسف شو بيسهرة عاولة قبل عبوش عشان هاكوارك دونتان كجرمدة سهري يدو سيدا هيدو سيدا كل ما تي إلهي أم بابا حاسك بلانيك عن تاي كويسي هاو قادننا إني سهري دي متي سهري نوين نوش هاي إلهي نحريتي شلناها كورا بيو السلام عليكم ورحمة الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم وتسليم إنا لله وإنا إله راجعون هل كان وحي نوچوغنا وإن كسو قيب قلي سهر أحمد شامع مرحومة وإن مانتا آس كيدي چوغنا oo dalka iyo dadkaba taariikh ku lahayd waxaanu leenahay ilaahay qabriga ha waasiciyo qowlka taabidkaana ha waafajiyo sahra maanta wax kale la gudboon oo inaga la gudbooni ma jiro waxay inaga la gudboonaynaa ducayno anigu ducada ayaan leeyahay aynu u badino oo aynu niraahno sahra ilaahay marka aynu imaka ka dhaqaaqno su'aalaha la weydiinayo allah ha u fudaydiyo allah ha u fudaydiyo anigu intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un sahra ahmed jaamac ilaahay naxariistii janne ka waraabiyo ubadkii iyo ehelkii iyo dadkii ay ka tagtayna ilaahay samiriye iiman ha ka siiyo sahra ahmed jaamac in badan baan aqaanay ilaa 66-kii waan aqaanay waxay ahayd inan karti badan oo aad moodayso inay sida rag oo kale wuxu qabato xoogeedu iyo kartideedu dadka aan daalin ba yahay waxaana ku aqaanay iyadu waxay ahayd dadkan dadka ururiya ee dadka ka jecsan wax siiya ee aan nafteedu ku koobnayn waxaan ku aqaanay inay caruurta koriso oo caruur badan oo kala oday oday bay lahayd oo kulliyada kursin jirtay ha iyada kurin jirtay oo de ayay ku gaadhay sida caynka u ahayd marka iyadoo ceeb la'aanna way ku dhimato sidaas dadka soomaalida qofna aan waxba u geysanay dadka ilaahay oo dhan ay wada walaaliyay marka waxaan leenahay ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo inagana samiriye iimaan allah inaga siiyo xilimaad ku tilmaami kartaa mid iyo laba in waqtiga ay fanka bilowday haddii aad xasuusato awow waan ka cudur daaranayaa inaan ruuxii oo dhintay oo walaashaya inaan iraahdo heesaasi qaadi jirtay iyo riwaayadaasay dhigi jirtay iyo kuwaas kuwii horan leenaya idinka masaxa waxaan kuu sheegayaa dadku qofku ha laynun kama shaqeeya laynan badan bay ka shaqayn jirtay laynkii wanaagsanaa ay ka shaqayn jirtay intii aan ka hayay intaas ahayd ilaa 66-kii walaalo geeri naxdin leh ayaa dhacday waxaa naga baxay garab aad iyo aad noogu qaali ahaa waxaa naga baxday fanaanad qaali ah oo ummadda soomaaliyeed meel kastay joogto qaali ku ah allahu naxariisto allahu naxariisto kullu nafsil daaqat almowt waa la dhimanayaa waa la dhimanayaa allahu naxariisto waxaan ka tacseedaynaya ummadda soomaaliyeed ummadda somalilan qoyskeeda gaar ahaan fanaaniinta ayaan ka tacseedaynayaa waxaan leeyahay samiriya iimaan allah inaga siiyo innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun waxaa dhimatay fanaanadii weyneed sahra axmed jaamac rukumadii fanka ugu waaweynaa oo aada mooddo iminka fanaaniintii indhagaradka ahaa ee la garanayay in ilaahay isaga casaawo jalla ah in waa xaq aada baan maanta geeri naxdin laa nagu timi waxaan ka tacsidanayaa ummadda soomaaliyeed meel kastay joogto fanaaniinta bahda saxaafadda iyo awlaadeedii oon lay samariyo iimaan taariikhdeedii dee rag waaweyn iyo fanaaniin waaweyn oo naga waaweyn baa joogto oo iyaguna aad waraysan doontaa samariyo iimaan baan lay isaga mustafa xasan nuure inna lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun kulli nafsin daa'iqatul mowt waxaan halkan tacsi tiiraayeen uga dirayaa dhammaan ehelkii ay ka baxday maama sahra axmed jaamac oo maanta hargeysa ku geeriyootay waxaan leenaa ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo hooygeeda mid naxariis leh ilaahay ha ka yeelo
مامو سهر وحيد مامو وناكسن أهيدنا هرموت كيف فنكا إن كقديني مالن تيدي بيتكتي ذلك أول جود حكمي قف ماني بحياة إلهي نحرستي كناها كورابيو مامو سهر لقوم حسوسني هي سج عيلة عم وطنية بحي قاعد جت هي سهر النبي أمانك سيدي رسولك شرف تمضن إن صلى الله عليه وسلم أي قاعد جرتي ومال خير له ومال إني مقدا أيسو إلهي هو يجي ذهب حسوك الله كيرا لأنهاي نحرستي كنا الله كورامي أماني تيك بحثي وفنانية الصومالية أمة الصومالية سمري إيمان الله كسر طاول يا سهر أحمد وحا لقو حسو سنطانا عد كيدي تهابيك ها يهسيه كالدوانا اتعايل كا إيو إسو كتري وطنية إيو قسيدوين كا أي إنو قطك طي وحنونا تعسي أدرينا إهل كيدي إيو قرابة ديدي إيو قودهان أمة الصومالية كارهانا تدكا هيرسنا إيو كسو جيدو رسول کی شرف تمدنیو دنیا شاہ لوگا دیگلو رسول کی شرف تمدنیو